afar kamid ah hoggaamiyaashii ugu sarreeyay xarakada Al-shabaab ee lagu dilay duqeymaha. Maalmahan waxaa si weyn warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba loogu hadalayay dilka mid kamid ah hoggaamiyaashii ugu sarreeyay Al-shabaab oo ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Cabdullaahi Nadiir oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka la qorsheynayay inuu la wareego hoggaanka ugu sarreeyay Al-shabaab ayaa lagu dilay duqeyn 1 bishan Oktoobar ee aan ku jiro ka dhacday deegaanka xaramka ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay tamiyeen warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Tan iyo markii Al-shabaab ay bilaabeen dagaalka ka dhanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ajaanibta ah, waxay fuliyeen weeraro badan oo khasaare geystay, balse kooxdan lafteeda ilaa iyo xilligaas waxaa laga dilay hoggaamiyaal sarsare oo lala beegsaday duqeymo uu fuliyey Maraykanku. Kuwani waa afar ka mid a madaxdii Al-shabaab ugu sarsareysay ee lagu tilmaami jiray inay aasaaseen kooxdan gacansaarka lale ururka Al-qaacida. Dhimashadooda ayaa dhalisay hadalhayn aad u weyn. Aadan Xaashi Cayrow, inta badan mas-uuliyiinta ugu sarsareysay Al-shabaab waxa ay ku jiraan liiska dadka uu aadu doondoonaya Maraykanka, qaarkoodna waxaaba la duldhigaa abaalmarin lacageed. Dadka ugu saamaynta badan dhinaca Al-shabaab ee la dilo waxaa ka mid ah aasaasihii kooxda Aadan Xaashi Cayrow. 1 bishii May ee sanadkii 2008 ayaa Cayrow lagu dilay magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 17 kale ayaa lala dilay, sida ay wararku sheegayeen, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka oo la yidhaahdo Captain James ayaa xaqiijiyay in weerar lagu qaaday waxa uu ugu yeeray saldhig ay Al-qaacida ku leedahay Soomaaliya, laakiin wuu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo. Sida ay sheegtay hay-adda xasaradaha caalamka, Aadan Xaashi Cayrow waxa uu markii hore gacansaar la lahaa ururka Al-qaacida xilli horreysay oo sannadkii 2011 waxa uu tegay waddanka Afghanistan, halkaasoo ku soo qaatay tababaro heerkoodu sarreeyo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxda sarsare ee Al-qaacida ay Aadan Xaashi Cayrow u magacaabeen inuu noqdo hoggaamiyahooda Soomaaliya. Axmed Cabdi Godane waxa uu ahaa hoggaamiyaha ugu sarreeya ee Al-shabaab, xilkaasna waxa uu hayay muddo dheer. Bishii Sebtembar sannadkii 2014 Al-shabaab ayaa xaqiijisay geerida hoggaamiyahooda Axmed Cabdi Godane oo Maraykanku uu ku dilay weeraro dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Ninkan Al-shabaab dhexdooda waxaa looga yaqaanay naanaysta Abu Zubayr ayaa xilka hoggaankooda la wareegay kadib markii la dilay Aadan Xaashi Cayrow waa aasaasahoodiye. Hoggaamiyaal badan oo ka tirsan Al-shabaab ayaa la soo tabiyey in la dilay, hase yeeshee markii dambe soo baxday inay weli nool yihiin. Bashiir Qorgaab Bashiir bishii Maaj ee sannadkii 2020 ayuu Maraykanku sheegay inuu weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay. Bashiir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Bashiir Qorgaab oo ka mid ahaa hoggaamiyaashii ugu sarsareysay Al-shabaab, geeridiisa waxa uu Maraykanku ku tilmaamay guul weyn oo soo hoyatay iyo inay meesha ka baxday khatar badan. Ninkan waxa uu Maraykanku la xiriirinayay weeraradii safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam bishii Maarso ee sannadkii 2020, duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya ayaa lagu dilay taliye sare oo ka tirsan ururka Al-shabaab. Horey waxa ay xukuumadda Washington madaxa Bashiir u duldhigeen lacag dhan $5 milyan oo loo ballan qaaday ciddii keenta xog fududeynaysa qabashadiisa ama dilkiisa. Inkastoo xilliga la dilay aysan wax war ah ka soo saarin Al-shabaab, haddana waxaa geeridiisa xaqiijiyey qoyskiisa Bashiir Qorgaab. Wuxuu Al-shabaab u qaabilsanaa weerarada lagu qaado saldhigyada militariga, wuxuuna ku lug lahaa howlgallada laga fulinayay dhanka Kenya. Cabdullaahi Nadiir waxa uu noqonayaa hoggaamiyihii afraad ee ugu saamaynta badnaa xubnaha Al-shabaab ee Soomaalida ah kuna dhintay duqeymaha Maraykanka. Inta badan faahfaahin lagama bixiyo qaabka ay u dhacaan weerarada lala beegsado madaxda Al-shabaab ee lagu dilo. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, baqoormadii aynu kaga hadlaynay saraakiishii ugu sarsareysay Al-shabaab, kuwaasi oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah, waa hoggaamiyaashoodii afartii ugu saamaynta badnaa. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah isugu soo noqon doonnana waxaan idinkaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.